xeerkan ilaalinta xogta elektronikada oo muddo imka laba wiiga baa aanu ka doodaynay waxaan sawir soo gabagabeynay wixii aanu ka oran lahayn waxaan jecelahay inaanu gacanta u taagno wixii aanu oranay in badan baa laga yiri marka xeerka inaanu sidaa yahay ku hirgelino inta oo gol gacanta taagto يا ديدن يا كامسي تضحي طوب فريا انا غرمان عدل لو يستبعد عدي